kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka s b t v qodobada wararka maanta ugu barbaroon ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk soomaaliya cusmaan abuukar dube oo sheegay in la hakiyey ijaarka iyo dib uhowlgelinta maqaaxidda tiyaatarka qaranka madaxii caafimaadka ee xarakada al-shabaab ee u qaabilsanaa gobolka galgaduud oo isku soo dhiibay ciidamada galmudug madaxa taliska dhexe ee maraykanka oo ku dhawaaqay dhammaadka howlgalka maraykanka ee afghanistan hay-adda qarno midoobay ee ilaalinta deegaanka yuneb oo sheegtay in batroolka lagu daro maadada liid dunida laga ciribtiray maraykanka oo sheegay in ay baarayaan duqaymo daraad ay ka geysteen magaalada kaabuul ee caasimada dalka afghanistan guddoomiyaha degmada martabaan oo magacaabay afar ka mid ah agaasimayaasha maamulkaas erdogan oo soo bandhigay diyaarad dagaal oo casri ah uu dalkiisa samaystay qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran u diyaar garowa waa maalinnimo talaadaha taariikhdu ay ku beegan tahay 23 August 2022 usoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayna ku bilowna wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska cismaan abuukar dube ayaa lagu sheegay in la hakiyey ijaarka iyo dib uhowlgelinta maqaaxidda tiyaatarka qaranka isaga oo fulinaya amarka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble sida uu ku sheegay war saxaafadeed uu soo saaray arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay qaar ka mid ah hal abuurka iyo fanaaniinta qaranka ay ka keeneen cabasho iyaga oo isa soo bax shalay ka sameeyey muqdisho arrintan yaabka leh ayaa ah lacagta la sheegay in dhulka la kiriyey taasi oo xaqiiq ahaan muujinaysa in uusan jirin dhul kiraa balse dhulka la iibiyey sidaa daraaddeedna kiraynta ay tahay sheeko lagu daboolayo dhiibka abwaan cabdidhuux yuusuf oo ka mid ah abwaanada magaca ku leh fanka soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada muqdisho ayaa shaaciyey in dhulkaas lagu kiriyey lacag dhan $250 heshiiska ayaa waxa uu ku tilmaamay mid ihaano ah islamarkaana ay tahay wax laga xishooda in lacag sidaas u yar laga kireeyo xaruntii weyneed ee tiyaatarka qaranka in uu heshiis sameeyey la galay shirkad maqaayadley ah oo yiri 20 sannadood baan kiraynaynaa golihii murtida kuna kiriyey $250 taasina waa ihaano kale tiyaatarka in lagu kireeyo $250 bishii meelaha yaryar xitaa laguma kireeyo lacagtaas ayuu yiri dhuux xaddiga lacageed lagu kireeyey dhulkaas oo ka mid a tiyaatarka qaranka ayaa waxa uu caddeeyey tuhun ah in dhulkaas la iibiyey maadaama aysan maangal ahayn in dhul intaas la-eg lagu kireeyo lacagtaas wararka ka imaanaya gobolka galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka galgaduud ay soo bandhigeen sirkaal sare oo ka tirsan al-shabaabkaasi oo isku soo dhiibay taliska ciidamada dowladda soomaaliya ee gobolkaas sirkaalka isu soo dhiibay ayaa waxaa lagu magacaabaa cali ibraahim oo muddo dheer al-shabaab u qaabilsanaa caafimaadka gobolka galgaduud sidoo kale ciidanka xoogga ayaa sheegay in cali ibraahim uu dhibsaday dhibaatada ay al-shabaab ku hayaan dadka shacabka ah kadibna uu go'aansaday in uu ciidanka isu soo dhiibo ku dhawaad 20 sano kadib markii maraykanku uu ciidamo u diray afghanistan si ay ugu dabatagaan argagixisadii qorshaysay weeraradii 11-kii Sebtembar 2001 ciidamada maraykanka ayaa ugu dambayntii isaga soo baxay dalkaas madaxa taliska dhexe ee maraykanka ayaa ku dhawaaqay dhammaadka howlgalka maraykanka ee afghanistan intii lagu guda jiray shir jaraa'id isniintii kaas oo ka dhacay bentagoonka isagoo sheegay wariyaasha in diyaaraddii ugu dambeysay ee maraykanka ay ka duushay kaabuul waxyar ka hor saqdii dhexe ee wakhtiga kaabuul diyaaraddii ugu dambeysay ee dadka sida ayaa hadda ka baxday hawada afghanistan ayuu yidhi kaneeth frank isagoo ku sugan taliska dhexe ee gobolka florida islamarkaana qaab fogaan arag ah ugu soo qaybgalay shirka jaraa'id ee ka dhacay waaxda gaashandhigga ee bentagoonka waa howlgalkii cusaama binuladin cadaaladda horkeenay isaga iyo qaar badan oo ka mid ah kuwii kula jiray shirqoolka alqaacida ayuu yidhi isagoo xusay in qarashka ku baxay howlgalka maraykanka uu aad u sarreeyey 2,456 askari oo ka tirsan ciidamada maraykanka iyo dad rayd ah ayaa la dilay iyo in ka badan 20,000 oo ku dhaawacmay weeraradaas ayuu yidhi jarnaalka isagoo ammaanay 900,000 oo ciidan oo rayid iyo rayd ah oo ku dagaalamay kana shaqeeyey afghanistan ma jiro cabir lagu qiyaasi karo xilliga shucuurta ciidanka iyo sidoo kale nafurustii iyo guushii ay gaareen ayuu sii raaciyey gebagabadii wuxuu sheegay maraykanka in uu ka daadguriyey in ka badan 79,000 oo qof oo rayd ah garoonka diyaaradaha ee kaabuul oo ay ku jiraan 6,000 oo maraykan ah iyo qiyaastii 73,000
oo u dhashay afghanistan iyo muwaadiniin ka soo jeeda dalal kale aqalka cad ayaa sheegay in madaxweyne joe biden uu qorsheeyey in uu khudbad u jeediyo shacabka maraykanka maanta oo talaada taas oo ku saabsan dhammaadka dagaalkii ugu dheeraa ee maraykanku ka qayb galo biden wuxuu difaacay go'aankiisa ah ka bixitaanka afghanistan in uu ka ekaado waqtiga kama dambaysta ah ee 17 August inkastoo ay sii xoogaysanayaan dhaleecaynta ugu imaanaysa siyaasiyiinta dhaliyisan siyaasaddiisa iyo xulufadiisa qaar madaxii diblomaasiyadda maraykanka ee afghanistan rose wilson ayaa ka mid ahaa dadkii saarnaa diyaaraddii ugu dambeysay ee kaabuul ka soo qaaday ciidamada maraykanka iyadoo joogista diblomaasiyadeed ee maraykanka ee kaabuul ay sidoo kale soo gebagabowday taalibaan ayaa dalalka reer galbeedka ka codsatay in xiriirkooda diblomaasiyadeed aysan jarin in marka ay ciidamadooda kala baxaan afghanistan turkiga oo ka mid a gaanshabuurta nato ee maraykanku hogaamiyo ayaa sii wadi doonto joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee kaabuul madaxweynaha turkiga rajab tayyip erdogan ayaa warbaahinta turkiga u sheegay in safaaradda turkiga ee kaabuul ay dib ugu laabatay dhismaheedii hore hay-adda qarmo midoobay ee ilaalinta deegaanka ee magaceeda loo soo gaabiyo yuneb ayaa sheegtay in batroolka lagu daro maadada liid dunida laga ciribtiray oo la joojiyey isticmaalkiisa waxay ku tilmaantay joojinta shidaalka ay ku jirto maadada liid guul weyn oo la gaaray shidaalkaas ayaa sumaynayay hawada biyaha la cabo iyo dalagyada beeraha muddo ku dhow qarni qarmo midoobay ayaa sheegtay in joojinta shidaalka noociisa ahi badbaadin doono 1.2 milyan oo caruur ah oo iyagu uu uurka lagu sido dhiman jiray sannad walba sidoo kale in ay aad u yaraan doonto cudurrada wadnaha ku dhaca iyo kansarka iyo in uu gacan ka geysan doono in dhallaanka maskaxdoodu si caafimaad qabta u korto sannadihii 1980-aadkii ayaa dalalka hodanka ah badankoodu mamnuuceen adeegsiga batroolka ay ku jirto maadada liid laakiin haatan waxa uu sidaa ku soo gebagaboobayaa maadaama oo aljeeriya oo bishii hore uu ka dhammaaday ay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee joojiya adeegsiga shidaalkaas guddoomiyaha degmada matabaan ee gobolka hiiraan mudane maxamed sheekh maxamuud dhoobey ayaa magacaabay 4 ka mid a agaasimiyaasha maamulka degmada matabaan ee gobolka hiiraan ee maamulka hirshabeelle magacyada agaasimiyaasha iyo xilkooda liibaan cali axmed kulane agaasimaha waaxda qorsheynta cabdulaahi cumar xaanshi indhabiriq agaasimaha waaxda maaliyadda ifraac cabdulaahi cabdille raage agaasimaha waaxda xiriirka hay-adaha samafalka axmed cusmaan dhoore indhataag agaasimaha waaxda gaadiidka guddoomiye dhoobey ayaa sheegay in agaasimiyaasha dhiman uu dib ka soo magacaabayo waxa uuna kula dardaarmay mas-uuliyiinta la magacaabay in ay hooshooda ay si hufan u gutaan turkiga ayaa soo bandhigay diyaarad dagaal oo drona taas oo qaada hub laguna sameeyey gudaha dalkaas madaxweynaha turkiga rajab tayyip erdogan wuxuu sheegay in tallaabadan loogu gol leeyahay xoojinta awoodaha militariya dalkiisa si ay isugu filnaadaan marka ay timaado howlgallada ciidan wuxuu madaxweyne erdogan yidhi waxaan haysanaa diyaaradda aknik kavi turkiga wuxuu kaalinta saddexaad ka galay dalalka haysta teknolojiyadan diyaaraddan casriga ah ee duuliyaha uusan saarneyn waxaa samaysay shirkadda baykar oo soo saarta diyaaradaha dronska oo lagu magacaabo ee turkiga diyaaraddan cusub ee casriga ah waa mid awood leh marka la barbardhigo noocii hore uu dalkaas u soo saaray ee baynartirka DB2 waxaana ka iibsaday dalalka boland iyo ukrein madaxweyne erdogan oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigay diyaaradda ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso guulaha ay ka gaareen soo saarista hubka casriga ah ee hawada islamarkaana dunida inteeda kale ay kowarhayso waaxdeena gaashandhigga waxa ay kaalin weyn ka qaadatay soo bandhigidda guusha turkiga ee 19 sano ee la soo dhaafay ayuu yidhi heerka aan ka gaarnay teknolojiyadda qaabilsan hawada sare waxay astaan u tahay guulaha iyo awoodaheena ku aadan waaxda gaashandhigga taas oo caalamka uu ka warhayo ciidamada booliiska soomaaliya ayaa albaabada u laabay xarun dhowaan laga hirgeliyey magaalada muqdisho islamarkaana lagu bedelo qaar ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee bini aadamka xaruntan oo lagu magacaabo obesity
santa oo ku taala isguuska dabka ee muqdisho gaar ahaan kasoo horjeedka saldhigga degmada waaberi ayaa albaabada loo laabay ciidamada booliiska ayaa xiray haweeney ka sugnayd gudaha goobta kana mid ahayd shaqaalaha goobtan dadka lagu beddelo maalmihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu hadalhayay muuqaallo iyo sawiro muujinaya in dadka muuqaalkooda wax laga beddelo intaas ayna kusoo afmeereen warkii aad kala socoteen telefishinka sb t v intaa warkan war lamdan kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo